بسم الله الرحمن الرحيم halka aad nala socotaan daawada dhigitaal oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo raadiyo Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya markana oo wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa waxaa lagu magacaabay xilalka soo socda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo markuu arkay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta markuu wadatashi la sameeyey isla markaana dhageystay talooyinka raadil wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynuhu waxa uu shakhsiyaadka hoose u magacaabay xilalka kale ah mudane cabdiraxmaan cumar cusmaani jeeriiso waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane maxamed cabdullaahi maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda mudane xuseen maxamed nuur waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda marwo basma cumar axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta aadan sheekh cali fiido waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud halka xogeyaha guud ee gobolka banaadirna loo magacaabay cumar cabdirasaaq xuseen wareytadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa si rasmi ah loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka banaadir ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha guud ee gobolka banaadir